خاصةً هيئة الصدمة ما حد قارن كو علنينا محمول معلنو أذيك يتيم كاغا هيئة الصدمة ونجيك الراشين نشانتي نسيدي ما شاء الله أولاً إلهي ما حد اسكو الله ثانياً هيئة الصدمة دولة الفيدرالك نتير ستي ونشانتي ما شاء الله راشين نشانتي كما حد سنت هاي أدى مارينتا مسيبوين كقرن كصوماليات اي صدمة ايا مانتا ديقر غار راشين اه اوشلي اي جيسي دقمدا دين صور واحا اي مانتا غارسي سي بقلال اسكوغو جرا دانيال براكا عيال كواس او كنول دقمدا يتولو ينكو حيران غرغار كان ايا كاكوبان راشين واحا اينا هاي أدى صدمة اوو تلقا شاي ان شعب كنول دقمدا او مدوغو اضون اها اي اوغا غاشان تان ابار تلسادالين ايو qaar kamid ah shacabkii gargaarkan ka faa'iideystay ayaa u mahadnaqay madaxda sare ee dalka iyo hoggaanka Soodma oo u taagan caawinta shacabka Soomaaliyeed ee Soodma oo nigeer raashin nishaanti nasiidi ma sha Allah awalan ilaahay ma had isku leey thaniyan hay'ad Soodma dawladda federaalka intirsiti oo nishaanti ma sha Allah raashin nishaanti ka ma had santa magaalada eed eed ya maaragtay xaaladii qarabanta eeda xaaladii aan xunta eeda maaragnaadii ya baahantaal dii ilaahay erin insha Allah ta'ala may codsi e basadaane mahad eelinka baad in hanin ziyadiyo magaaladii walmale roob male raashin male walmale suuq male walaal male beesa mataal rafaadayaal aragtay ad in maaragnaadii dii ilaahay erro dadaal dheerad aan in suubiyo aragnay adaa ilaahay erin insha Allah diin soor yaknoon wada baahanayne geed eeda ma hadanka hayna soo kortay saliid in jeeg walis fiira gudoomiyaha degmada diin soor ismaan macallin abdi iyo odayaasha deegaanka ayaa dhankooda u mahadnaqay gudoomiyaha hay'adda soodma mudane maxamuud macallin abdulle kaas oo ay ku sheegeen shakhsi wanaagsan oo inta badan u qareema dadka Soomaaliyeed anta in alaabti shalay ay soo gaartay bulshadii tabaaleysneed ee reer diinsoor qayb yar oo kamida oo indhoolayaal ah oo naaga dumar tacbaaniin ah yaa ilaahay fadligiisa maanta inaan raashinka anagoo maamulka degmada diinsoor ah ee dhugaasadii beelaha iyo saraakiishii ciidamada anagoo ah waxay noo suura gashay in aan maanta dadkan raashinkii noogu soo dhiibay ummadii aan masuulka ka ahayn ilaahu markhaati ka ahow siday tahay inaan u gaarsiinayno inaad nala daawataanaan rabnaa khaasatan hay'adda Soodma mahad gaaran ku celinaynaa maxamuul macallinow adiga iyo tiimkaaga si sharaf leh ayaa ambiini maysan kuodsadaan ahayni raashin sharaf leh bulshada deertu oo la ka noolaado oo masaakiinta la ka samata biyo ani asan sadan ka dhagsi badan haniin deesiidan hay'adda Soodma oo maalinka masiibooyinka iyo cad kasta oo ku shaqaleh in ayna soo gaarto raashin barbilla wayno tahay diisor meel mudan waa in maxal ii jiray wax badan loo qabto maxamed soofaysan shabeelle tv muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.